marka ninkana ilmaadeerka tii ee degan laamida ayaa doonaysa inaad uga qaado meesha mana dhacayso taas maayorku ama cadaaladii uu sheegay dadka uu sheegayey ayaa shaqayn doonta ama dee uu fashilmi doonaayo ganacsatadii hore ugu ganacsan jiray suuqa waaheen ee u dhowaan dabku haleelay oo goor dhaweed warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey maayorka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ganacsatadani waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo ay u sheegeen in arrintani si degdeg ah wax looga qabto suuqa waaheen ku gubtay dhibaato badan soo gaadhay meheradahoodi ku baabaayntii noo soo hadhay hambad ahayd baan ku salaxnay halkaa gidaarka fooqa hoostiisa aniga iyo ninka Cabdishakuur laba meheradood baan ahayn saaka weerar un baa nagu dhacay noo gaar ah waxaanu ka cabanaynaa maayirka uga cabanaynaa weerarka gaarka ah nagu dhacay iyadoon cidna waxba noo soo sheegin dee meheradii xageenaga xigtayna way salaxantay cidmay taaban tii xageenaga xigtayna may taaban tii ka soo horjeeday cidmay taabana labadeedii meheradood un baa labadii naas wiil maayirku rara dee maayirku waxa uu gaarka ah ee nalagu arkay haddii cidinaga cabanayso uu noo yeedhla haddii cidinaga soo cabatay gurigaanaga leh tan bareeri baan ku deganayn meesha guryahaygu waa taas oo xayiriyiin waxaan islaan hal laydiin dhiso intan guryaha noo dhisayaan tan bareeriga ku sii gabeynayaan islaan meherada baaqi yaray halka ku soo haray weerarka lagu dhacay waxaan ugu cabanaynaa maayirka iyaga amarkaasi aduu ka soo baxay baa layidhi maayir marka waxaan doonaynaa arrinkayga in hoos loo eego maayir oon cabashadeedaanu soo gudbinaynaa haddaan nahay qoladeeda arabna waxaan isleynay malaxi dhibaan la'aan baa laydku eeganayaa baa aniga waxa iga gubtay saddex meheradood laba weela iyo mid bacadlaa meel yaroo halkanoon lahayn oo dadka oo fooqan Galaxy Mall ayaan jaranjartii fuulan dabada geliyey teniyo anu garan maayo meelu dagaal kaga socdee maayarkaa saaka ciidanna soo dul dhigay ciiddaa ka fara badan oo niman meesha deganaayo oo hore oo meesha annaga markaa gidaarkaygan deganaa oo aanaan kire ka qaadi jirin oo soddon sano deganaa ayaana soo dacweeyey maayarkana ilmaadiriin waxaan maayarka u sheegaynaa annaga noomu yeedhin waxba noomu sheegin noomu caban oo intuu noo yeedhna ma odhan waa ishkataed ku socota kaalay istifaa maayarku ama cadaaladii uu sheegay dadka uu sheegayey ayaa shaqayn doonta ama dee uu fashilmi doonaayo dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay cadaalad noo samayso oo meesha iyada ay annaga waxna weydiiso oo noo yeedho sakadii nagu xigtay oo dhan lama taaban tahay oo qoraal la soo saaray maayarka waxaan leenahay maayar saa laguma dooran waxaa lagu doortay inay ummadda dhexu noqoto oo aad haddii la cabanaya xataa aada u yeedho tiraado halkaasaa laydinka cabanaya labadaa meheradood oo qule ee waxaa laakiin aad dhinac u xagliso meesha lagama filin cagafuun aad geliso salaada hore taa waxa weeyaan waxyaabaha kheyr mas-uuliyimada marka maayar adiga oo cagtaintaweelkaalahawgeed waxaanu doonayna inaad ummadda cadaalad u samayso cadaaladiina maayarow maanta kama muuqato ninka meesha ninka aad uga raraysaana waa nin ilmaadeetina wadada degnaa ninkan laga rarayana weelinkii gurigi ma lahaa ee salaanka degnaa salaanka galagsan ayuu degan yahay waa ninkii aqalka leh xaqli weeyaan markaa ninkana ilmaadeerka tii ee degan laamida ayaa doonaysa inaad uga qaado meesha mana dhacayso taas madaahir nuux nasabka telefishinka calaamiga saan Hargeysa.